alla ka ilaahay ka cabso aan ka yeelaynin oo waxaan samaynayo haddana isla saxan waxa weeyaan waxay tusinaysaa taas. xasan sheekh maxamuud iyo xisbiga Damuljadiid ayaa xil wasiirnimo ku abaalmariyay dhigacabkii weynaa horena u soo noqday amiir ku-xigeenka al-shabaab Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. maxaa keenay xilliga kani inna shacabka Soomaaliyeed dhameeyay xasan sheekh maxamuud oo isagu ah madaxweynaha dalka uu ku abaalmariyo xil muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. haddaba sirta ku duugan arrimahaasi ayaan kula wadaagaya daawade muuqaalkan. marka hore waxaan ka dalbanayaa inaad like saarto, fikirkaagana aad ka dhiibato, subscribe inoo saar YouTube-kan ama channel-kan Xaqiiqa TV si warbixinada joogtada aad ula socotid dunida dacaladeeda ka jira. xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqayo saacadaha soo socda ayuu ku jira Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo muddo badan horboodayay gumaadka shacabka Soomaaliyeed, hooyooyin badan iyo sidoo kale odayaal ciroobay agoontimeeyay caruurtoodiina ka laayay gobolada dalka Soomaaliyana weerar kala duwan ku qaaday. Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxa lagu xasuustaa in dowladnimada ka jirta xilliga kan Soomaaliya kaalin muhiim loo ka ciyaaray oo waxa uu wadanka keenay cadow fara badan oo dibadda ah oo ajaanib isugu jira iyo sidoo kale kuwa Afrikaan ah. Mukhtaar Robow Abu Mansuur waa nin markaasi arxan daran isla markaana aan cid bili aadan ah uusan u nixin. waxa uu mar walba jecel yahay inuu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. ayaa waxa hadda lagu abaalmarinayaa xil muhiim u ah xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu horboodayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Robow xabsiga u dhaadhiciyay xilli uu isku dayayay inuu u tartamo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse Farmaajo oo dadku ay ugu yeeraan xabiibul malaayiin aragti dheerna lahaa ayaa arkay in ninkan uu yahay nin aan jixin dadka Soomaaliyeedna beernaxa uusan u reebaynin oo uu horay u gumaaday. haddii xil uu ku fadhiistan inta kale ee hartay Soomaalida kale ayuu wuxuu yiri waa u baabeynaya. Farmaajo iyo dowladdiisa ayaa diidanaa in Robow dadkii uu gumaadkooda ku raaxaysan jiray uusan hogaamin karin, isla markaana gacan bira ay ku qabteen oo xabsi guri ay ka dhigeen. maantase Damuljadiid oo xasan sheekh uu horboodayo ayaa jeclaystay in si dambi la'aan ah oo shuruud la'aan ah ay wasiirka diinta iyo awqaafta uga dhigaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. waa nasiib darro, Damuljadiid ayaa wadata god ayayna wadanka ku rideen. Damuljadiid ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo waliba dalka Soomaaliyeed allaha ka qabto. waa niman aan nixin Damuljadiid oo mar walba jecel inay xilal sarsare u dhiibaan dadkii ku raaxaysan jiray dhiigga shacabka Soomaaliyeed. maamulka Damuljadiid ee xasan sheekh uu horboodayo ayaa si Robow dambi la'aan ka dhigay wasiirna ku abaalmariyay iyadoo ay jiraan boqolaal u agoonteeyay isagoo u arkayay dadkaasi la dilay inay ahaayeen gaalo. subxaanallah. shacabku waxa la gudboon dadka daraad waxa meeshan ka dhacay sameeyay oo dadka daraasiin iyagoo alleynaya inay isugu tagaan oo iska dhiciyaan dawo kala male qof alla ka ilaahay ka cabso aan ka yeelaynin oo waxaan samaynayo haddana isla saxan waxa weeyaan waxay tusinaysaa taas. haddii qofkaas wax ku dhiman oo kala male waxaan leeyahay horta marka hore toobadkeena waxaan iska daayay haddii ay yeeli waayaanna aniga waxaan leeyahay ummadan walba boqol baad u dhimanaysaane hal maalin haddaad dhaqaaqdaan intaa idinka dhiman mayse waxaan leeyahay insha allahu tacaala iska dhiciya waxa noocaan u dhaqmay. yaa marka laga rabaa in bulshadu saas hadda dabcan waxay leedahay indhargarad odayaal culimo ayagana doorka u furan odayaashii culimada laga rabaa la gudboon muxuu yahay? culimada ilaahay wuxuu yiri la tubayyinunahu linnaas dadkay xaq u sheegayaan waynu ku horkacayaan dadkuna insha allahu tacaala waxa laga rabaa inay iyaguna raacaan oo dhageystaan ummadda hoggaankeeda iyo indhaheeda weeyaan. taasaa marka laga rabaa dadku inay culimaduna way taagan yihiin dhalada waan fiirinayay telefisyoonka way hadlayeen runtii culimo waaweyn oo ajilla ah oo Soomaaliya qiimo weyn ku leh baa hadlayay jazakumullahu khayr. way wadaane waxaan leeyahay hal hadlo laakiin hal arin waan dareemay culimada oo dhan waxaan inay khaldan yihiin oo aan diin shuqul ku lahayn way u jeedaan. laakiin hoogaa dhib baa jiro qaar badan baa war waxaan maxay yihiin hadda tiraahdo waxay ku waa khaldan yihiin balaaya meesha ka dhacday laakiin banaanka intay soo istaagaan ma hadli karaan. taas marka waxa la rabaa culimadii amaankooda in loo sugo oo way dhiiratay ma ogtahay qolada kalena in marka ay amaan rasmi ay helaan si iyaguna ay u hadlaan. culimadii taladu way isku waafaqsan tahay laakiin in dhawaaqiiba ma ogtahay Soomaalidu war badan bay sheegaan waxay yiraahdaan dooliba tashaday bay yiraahdeen waa iska sheeko Soomaaliyeed. marka niyo mukulaal baa nafta noo keentay maxaan sameynaa
markaasaa kii ugu roonaa baa yidhi koor inta lasoo qaado ama waxaa bahalkan jaraska la yidhahdo waxaa tidhaahdaba qoorta ha loo suruu yidhi marka bootin iyo waxay wax ku dishaa buu yidhi gabashe markay soo booto koortiyaa dhawaaqaysa waa kala yaacayna taladii waa laisla gooyey laakiin yaa qoorta u surayaa marka kii suri lahaa baa la waayey marka waxaa la rabaa inay dadku dhiiradaano qoorta loo wada suro waxaa kaloo jirta maxmaha soomaaliyeedoo waxay dhahaysaa budaalo waa la iska laqayliye budaalo wal iska laqayliye bimacnaa qumaya waa lagu wada qayliyaa le wax kale ma marka hadii qumayada in lagu wada qayliyay rabta ugu dambeyn marka toos baa lagu daawanaya lagu dhegeysanayaa fariintaada guud ee dadka u diraysaa maxay tahay anigu fariinta guud oon dirayo waxa weeye soomaalidu inay midoobaano dantooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay u midoobaan ay u midoobaan oo garabka isqabsadaan khilaafaadkan kale intay jaanib iska dhigaan oo marba mooshin baa la sidaa laleeyahay inta meel la dhigo ani waxaan arkayaa mooshinka dagaalka inay aadaan جزاكم الله خير دجال شاب كنا همر لبدا wixii waxaan sameynaya ciday doonto ha noqotee wixii waxaan arkay sameynaya iyo waxaan hore u soo aragnay luqada rasaasta ahayn oo garanayaan male shacabku waxa la gudboon dadka daraad waxa meeshan ka dhacay sameeyay oo dadka daraasiin iyagoo alleynaya inay isugu tagaan oo iska dhiciyaan dawo kala male توكل ماله قف الله كب إلهي كعب سواء كان يلينين ووحن سمينايو هدنا إسلا صحن وحويان وحيت السنة يساتاسو هدي قف كاسو وحكو بمن وكلام ماله وحن لا يا هرت مركز التوبة كان وحن إسكدا هدي يلي ويان أنا وحن لا يا أمدان والبغل بعض بمن يساني هل مال هدات دقاقدان أنت إذا كلمن ما يسه وحن لا إن شاء الله تعالى إسكدا عيه وحن نوعا ورغمي يا marka laga rabaa in bulshadu saas hadda dabcan waxay leedahay in dargarad odayaal culimo ayagana doorka u furan odayaashii culimada laga rabaa la gudboon muxuu culimada ilaahay wuxuu yiri la tubayyinunahu linnas dadkay xaq u sheegayaan waynu ku horkacayaan dadkuna insha Allah ta'ala waxa laga rabaa inay iyaguna raacaan oo dhageystaan ummadda hoggaankeeda iyo indhaheeda weeyaan taasaa marka laga rabaa dadku inay culimaduna way taagan yihiin dhalada waan fiirinayay telefisyoonka way hadlayeen runtii culimo waaweyn oo jillo ah oo Soomaaliya qiimo weyn ku leh baa hadlayay jazakumullahu khayr way wadaane waxaan leeyahay hal hadlo laakiin hal arin waan dareemay culimada oo dhan waxaan inay khaldan yihiin oo aan diin shuqul ku lahayn way u jeedaan laakiin hoogaa dhib baa jiro qaar badan baa war waxaan maxay yihiin hadaa tiraahdo waxay kulli waa khaldan yihiin balaaya meesha ka dhacday laakiin banaanka intay soo istaagaan ma hadli karaan taas marka waxa la rabaa culimadii amaankooda in loo sugo oo way dhiiratay ma ogtahay qolada kalena in marka ay amaan rasmi ay helaan si iyaguna ay u hadlaan culimadii taladu way isku waafaqsan tahay laakiin in dhawaaqiiba ma ogtahay Soomaalidu war badan bay sheegaan waxay yiraahdaan dooliba tashaday bay yiraahdeen waa iska sheeko Soomaaliyeed marka niyo mukulaal baa nafta noo keentay maxaan sameynaa markaas kii ugu roonaa baa yiri koor inta la soo qaado ama waxa la bahalkan jaraska la yiraahdo waxa tiraahdaa